madaxweynaha maamulka khatumo cali khalif garad iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya osaka goor hore ka ambabaxay magaalada wilwood ayaa waxa ay goor dhaweyd gaareen magaalada buuhoole ee gobolka ayn halkaas oo ay soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyeen shacabka buuhoole kuwaas oo aan u kala harin soo dhaweynta madaxweyne galaad isla markaana laamiyada taagnaa iyagoo calanka soomaaliya iyo kan khatumo ruuxaya shacabka reer buuhoole ayaa soo dhaweynta madaxweyne galaad kadib waxaa loo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada buuhoole ee gobolka ayn wararka ayaa waxay sheegayaan in ay dhanka kale koox dhalinyaro oo xamaalina ay soo abaabuleen mudaharaad koobankaas oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha wafdigiisa balse sida ay goobjoogayaal ku sugan magaalada buuhoole noo xaqiijiyeen ciidamada ammaanka ee maamulka khatumo ayaa ka hortegay isku daygaasi mudaharaad kadibna kala ceyriyey kooxdii dhallinyarada ahayd ee mudaharaadka soo abaabulay wararku waxaa intaas ku darayaan in magaalada buuhoole iyo guud ahaan gobolka ayn amnigiisu uu hadda ay gistayd islamarkaana ay xaaladdu tahay mid degan